وحبالك للدورين يا وحبالك للدور سنة يا إي دوري أنكو دوري محالك للدور صدي كداو ورك إي دورك إي دوري ذا الدنيا تالا كلانتوا عن داو ضيال أمين كستوعي دين تحي وحات كسو دواتان ورك إي دورك أو ألا كداو تان شاشة دوريال تيفي وحاني نيسو تبسا أنا غور دميس مختارا qodobadeenna ugu xiisaha badan warkay doorka maanta waxaa ka mid a degenaansha la-aan ka jirta sarifka lacagaha somalilan taasi oo sababtay in qiimaha sarifka lagu jaangooyo suuq madow oo ka madax bannaan bangiga dhexe ee jamhuuriyadda somalilan dahabkii adduunka oo la kala xasaysanayo kadib qiimaha dahabka adduunka oo karkacay boqolkiiba sideed iyo soddon shirkadii adduunka ugu qiimaha badnayd ee abal ee soo saarta telefoonka caanka ah ee iphone ayaa toddobaadkan xuf lagu dhaafay xubinteenna maxaa ku cusub suuqa ganacsiga somalilan shirkada caanka ah ee hoon batroleum ee iibso shidaalka ayaa macaamiisheeda u soo kordhisay adeeg casriya kaasi oo ah mashiin ay ku samaysan karaan shaax ama kafee oo bilaasha degenaansha la-aan ka jirta sarifka lacagaha somalilan taasi oo sababtay in qiimaha sarifka lagu jaangooyo suuq madow oo ka madax bannaan bankiga dhexe ee jamhuuriyada somalilan la. degnaansho la-aan ayaa ka jirta suuqa sarifka lacagaha ee somalilan taas ayaa sababtay in qiimaha sarifka lagu jaangooyo suuq madow oo ka madax bannaan baanka dhexe ee jamhuuriyada somalilan oo mas-uulka ah dejinta iyo jaangooynta qiimaha sarifka lacagaha shilinka iyo dolarka qiimaha uu baanka dhexe maanta uu dejiyey in lagu sarifo marka aada dollar haysatid boqolka doolar waxaa lagu sarifayaa sagaal boqol iyo sagaashan kun oo shilinka somalilan ah marka aada shilin haysatidna hal milyan oo shilin waxaa lagugu sarifayaa boqol dollar laakiin waaqicu sidaa uu ka duwan yahay suuqa sarifkana waxaa lagu sarifayaa qiimo ay dejiyeen dad shacab ah oo ka saameyn bata islamarkaana la wareegay shaqadii baanka dhexe ee somalilan ee sarifka lacagaha suuqa mado ee eh jaangooyo sarifka ayaa waxa lagu sarifayaa markaaad haysati doolar boqolka dolar ayaa udhigma hal milyan boqol iyo toban kun oo shilinka somalilan ah waxaana udhaxeeyay qiimaha baanka farqi lacageed oo dhan boqol iyo labaatan kun oo shilinka somalilan ah boqolkii dolar labada qiimo ee baanka iyo suuqa mado waxaana ka awood batay baanka jamhuuriyada somalilan suuqa mado marka aada shilin haysatid ee aada doolar rabtid maanta waxaa suuqa sarifka lagu sarifayaa hal milyan boqoliyo labaatan kun oo shilinka somalilan halka baanku qoondeeyay hal milyan oo shilinka somalilan ah in lagu sarifo boqol dolar taasoo farqi lacageed oo dhan boqoliyo labaatan kun oo shilinka somalilan a udhaxeeyo labada qiime su-aalo aan weydiinay ganacsatada ka xoogsata sarifka inkastoo ay ka cudur daarteen in wajigooda ama magacooda la xuso balse ay yihiin ila wareed lagu kalsoonaan karo su-aashii aan weydiinay ayaa u dhignay sida maxaad ugu shaqayn weydeen qiimaha baanka waxayna ku jawaabeen qiimaha baanku qoondeeyay waaqica suuqa ayaanu la socon waxaanay xogtaa noogu dareen in doollar yaraan ka jirto suuqa walow uu baanku toddobaadkii hore lacag dollar ah oo xaddigeeda aan warbaahinta lala wadaagin uu suuqa geliyey dahabkii adduunka oo la kala xaseysanayo kadib qiimaha dahabka adduunka oo korukacay boqolkiiba sideediyo sodondahabkii oo adduunka la kala xasaysanayo horta intaanan warbixintan u gelin soo hubi dahabkaagii soo kororso haddii aad awoodo waa la kala shakiyey adduunkiyi qiimaha dahabka ayaa kororkii ugu badnaa kordhay adduunka boqolkiiba sideed iyo soddon ayuu koru kacay sanadkan kadib markii adduunka uu ka bilaabmay dagaalada bahalnimada ah ee muslimiinta kaso lagu xasuuqayo dagaalka ruushka iyo ukrein iyo saansaan colaadeed oo dunida qeybo ka mid ah gashay maalqabeenada bariga dhexe ayaa lacagtooda gashanaya dahab si aanay u qasaarin ama lacagtooda u qiimo beelin maadaama waqti dagaal la galay dahabka ayaa ka mid so a hantida aan qiimo dhicin ee badanka loo adeegsado in lacagta lagu keydsado shirkadii adduunka ugu qiimaha badneyd ee apple ee soo saarta telefoonka caanka ah ee iphone ayaa todobaadkan xuf lagu dhaafay taasi oo lagala wareegay kaalinta koowaad shirkada emvidia ee ka ganacsata tiknolojiyadda garaadka macmalka ah iyo iibinta apblicashinada sida gimemka ee laga leeyahay dalka maraykanka ayaa noqotay shirkada ugu qiimaha badan xagga raasamaalka adduunka iyada oo ka sara martay shirikada apple oo lagu qiimeeyo tree point fiv two trillian dolar waa shirikada ku caanka baxday taleefonka caanka ee dadka adduunka badankooda ay isticmaalaan ee iphone halka jimcihii ay shirkadan envidia noqotay tre point fiv trie trillions dolar sidaasina waxa ay shirkada envidia ku noqotay shirkada adduunka ugu qiimaha sareysa iyadoo oo ka sara martay shariikadaha caanka ah ee apple iyo microxubinteenna maxaa ku cusub suuqa ganacsiga somalilan shirkada caanka ah ee hoon batroleum ee iibiso shidaalka ayaa macaamiisheeda usoo kordhisay adeeg casriya kaasi oo ah mashiin ay ku samaysan karaan shaax ama cafee oo bilaasha intaas shidaalka kaga shubanayso kaalinta hoon batrolem shirkadda hoon batroleum ee ku caanka ah iibinta shidaalka ayaa macaamiishooda u soo kordhisay in buniya shaax bilaasha la siinayo inta shidaalka loogu shubayo ee gaadhigu kaalinta ku jiro shirkaddu waxay sheegtay in kaalinta haleeya ee bariga magaalada hargeysa mashiinka bunka la dhigay si macmiilku bunkiisa ugu tuurto laakiin waxaa shardiya in aad ka iibsso shidaal gaadhaya shan iyo labaatan liter iyo wixii ka bada markaad u safrayso bariga hargeysa waa inaad bunka bilaa lacagta ah ee lagu diyaariyey siicabta macmil imikana aynu eegno xubinteenna ascaarta iyo miciishadda oo aynu ku soo qaadano alaaba xoolaha nool raashinka shidaalka iyo wixii la mid ah haddii aynu ku horeyno dhanka xoolaha sida looda geela iyo adhiga maanta qiimayaashooda maxaa lagu kala siisanayaa sayladaha hargeysa iyo togojaale haddii aynu ku horeyno geela qiimaha maanta lagu kala siisanayo sayladda hargeysa waa darajada koowaad ee geela waxaa la kala siisanayaa toban milyan shan boqol oo kun oo shillinka soomalilan a oo u dhiganta kun iyo lixdan dollar darajada labaad ee geela waxaa sayladda hargeysa lagu kala siisanaya maanta sagaal milyan oo shillinka soomalilan a oo u dhiganta sagaal boqol iyo sagaal dollar darajada saddexaad ee geela waxaa lagu kala siisanayaa saylada hargeysa lix milyan iyo toddoba boqoloo kun oo shillinka somalilan a oo u dhiganta lix boqol iyo lixiy todobaatan doollar haddii aynu kasoo noqono qiimaha geela ee maanta lagu kala siisanayay saylada hargeysa imikana aynu eegno qiimaha looda ee maanta lagu kala siisanayo saylada togojaale darajada koowaadee looda waxaa saylada togo jaale lagu kala siisanayaa maanta sideed milyan afar boqol yo conton kun oo shilinka somalilan oo udhiganta iodolr darajada labaadee looda waxaa saylada togwajaalo lagu kala siisanayaa maanta san milyan saaaqokun oo shilinka somalilan oo udhiganta odolar darajada sadexaadee looda hadii aynu eegno maanta saylada togwajaallo waxaa lagu kala siisanayaa ab milyan aarqoyoyookun ooshilinka somalilan oo udhiganta qtdolar haddaynu intaasi kaga soo laabano qiimaha looda maanta lagu kala siisanaya sayladda tagwajaale aynu eegno qiimaha ariga lagu kala siisanaya maanta sayladda hargeysa darajada koowaad ee ariga maanta waxaa sayladda hargeysa la kala siisanayay siddeed boqol iyo konton kun oo shillinka soomalilan oo u dhiganta shan iyo siddeetan dollar iyo shan iyo siddeetan senti darajada labaad ee ariga maanta waxaa seilada hargeysa lakala siisanayey toddoba boqoloo kunoo shillinka somalilan oo udhiganta toddobaatan doolar iyo toddobo santi darajada saddexaad ee ariga maanta waxaa siilada hargeysa lagu kala siisanayey lix boqol oo kun oo shillinka somalilan oo udhiganta lixdan doolar iyo lix santi daawadayaal waxaa intaasi inoogu soo gabagaboobay warkay doorka oo alaaba aad ka daawataan shaashada horyaal tv waxaana idinla socodsiisa anigoo dhammays mukhtaara نتنورك نورك حجاعين في كل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته